toogsada oo indhoola ayaa wuxuu fadhiisan jiray waddada dhinaceeda, wuxuuna agtiisa dhigan jiray boor ay ugu qoran tahay waxaan ahay qof indhoola ah ey caawiya. Dadka intooda badan meesha soo mara way iska gudbi jireen, waxaana aad u yareed inta wax lacaga meesha u dhiga. Maalin maalmaha ka mida waxaa meesha soo martay gabar, waxayna aragtay ninkan indhoola ah boorka agtiisa yaala. Kadib intay boorkii soo qaaday oo dhinac kale u gedisay, ayay waxay ku qortay hadal. Gabadhii oo aanan sidaasba u fogaanin, wax walba way isbedeleen. Qof walba oo meesha soo mara wuxuu lacag u dhigayay ninkii indhoola ahaa. Ninkii wuu yaabay, maxaa isbedelay? Intaan sano ayuu meesha fadhiyay, weligiisana ma arkin intaanoo lacaga. Qof walba oo meesha soo mara lacag ayuu dhigayaa, haddaba maxaa isbedelay? Kaalay anagana inu isweydiino, maxaa isbedelay? Waxa isbedelay waxay tahay hadal. Hadalka ayaa isbedelay. Ninkaan indhoolaha boorkiisii hore waxaa ku qornayd hadal, gabadhaana waxay bedeshay hadalkaasi. Hadalkii hore muxuu ahaa? Hadalkii hore wuxuu ahaa waxaan ahay qof indhoola ah ey caawiya. Haddaba gabadhan maxay samaysay? Maxay tahay sirta ay samaysay? Waa isla hadalkii, laakiin waxay u isticmaashay qaab kale. Waxay ku qortay boorkii, maanta waa maalin aad u qurux badan, anigana ma awoodo inaan arko. Kadib markii ay bedeshay hadaladii meesha ku qornaa, wax walbana way isbedeleen. Noloshii ninkii noolaha way isbedeshay. Haddaba adigana haddii aad doonayso inaad bedeshid noloshaada, بدل هذا لا استعماشت. أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقة. السلام عليكم واتكم أحسن تهيدا وشدا موقال كان كسو دوو فكرة مقعي ويو يوسف سكين عربكو وبقر عربكو حولية أود آد أوين وحاد أود قف إناد كنوليسد أما قف إناد كدشد hal eray oo dhiirigelin ah oo niyadis ah ayaa waxaad ku awoodaysaa qof dhulka hoostiisa ku jiray inaad ka soo saartid oona aad geysid meel aad u sareysa. Sidoo kale hal eray oo niyadjab ah oo muraaljab ah ayaa waxaad ku awoodaa qof meel sare saarnaa inaad dhulka hoostiisa ku gelisid. Haddaba waa inaynu aad uga fikirnaa oo aanu ka taxadirnaa ereyada aynu isticmaalayno, ereyada aynu nafsadeena kula hadlayno, ereyada aynu dadka kale kula hadlayno. Ereyada aynu isticmaalno waxay saameyn ku yeelanayaan nolosheena oo dhan, qaabka aynu u fikirno, qaabka aynu wax u samayno, sidoo kale qaabka aynu dadka kale xiriirka ula yeelano. Waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa waalidiinta inay ka taxadiraan ereyada ay kula hadlayaan caruurtooda. Ilmahaaga inta uu yar yahay waa inaad ku barbaarisaa oo aad bartaa dhiirigelin, waa inaad ka dharjisaa dhiirigelin oo aad niyada u dhistaa mar walba. Haddii uu wax ku qaldamo, u sheeg inuu ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddii waxba ma samayn kartid, damiin ayaa tahay, faashil ayaa tahay, may niyada ha ka dilin. Ogow hadaladan hadda aad kula hadlaysid, hadhow mustaqbalka waxay ku yeelanayaan saameyn aad u weyn. Noloshiisa oo dhan ayay saameynaysaa qofkan. Haddaba ilmahaaga hadda ku barbaari inaad mar walba niyada u dhistid. U sheeg inuu samayn karo, u sheeg inuu guulaysan karo, u sheeg inuu wax walba uu doonayana uu samayn karo. Dhiirageli hadda. Sidoo kale lamaanaha nolosha isla wadaaga waxay u baahan yihiin inay isdhiirageliyaan ayagana, oo qofba qofka kale mar walba niyada u dhiso. Adiga mala noolaan kartaa qof mar walba niyada kaa dilaya, qof mar walba kuniya jabinaya? Mayo ma jiro qofkeena qofla noolaan kara. Dhammaanteen waxaynu u dhowaanaa oo aynu jecelnahay inaynu la sheekaysanno mar walba dadka niyada inoo dhisaya, dadka mar walba ina gelinaya hami sare, dadka mar walba ina tusinaya inaynu wax samayn karno soomaa. Dhammaanteenu sidaas ayaynu jecelnahay. Ma jiro qof aan doonaynin, qof aan jeclayn in la dhiirageliyo. Dhammaanteen waxaynu u baahanahay in la dhiirageliyo. Aniga waxaan u baahanahay in la dhiirageliyo, adiga waxaa u baahan tahay in lagu dhiirageliyo. Ila fiiri qur-aankeena kariimka, waxaad arkaysaa in Alle subxaanahu watacaala uu mar walba ku dhiirigelinayo nusuubaneena sallallahu alayhi wasallam. Wuxuu uga sheekeynayaa sheekooyin rusushii hore, waxyaaba ay kala kulmeen dadkii loo diray, dhibaatooyinka ay kala kulmeen, iyo ugu dambeystii sida ay u guulaysteen. Maxaa loogu sheegayaa? Waxaa loogu sheegayaa waxay tahay niyada ayaa loo dhisayaa. Waxaa la leeyahay nebiyow, adigana sidoo kale waad awooddaa inaad guulaysatid. Ha ka cabsanin kuwan hadda diida inay warkaga qaataan, dhig ha u dhigin, yaysan ku muraal jibinin, yaysan niyada kaa jibinin. Ogow inay jireen nebiyaal iyo rusul ka horreysay oo ay la soo kulmeen arrimahaas oo kale, oona ugu dambeystii guulaystay. Waa niyadis soo ma ahan. Qof kastoo bani aadama wuu u baahan yahay in niyada loo dhiso. Haddaba waa inaynu aad iyo aad uga fikirnaa ereyada aynu ku hadlayno.
maxaynu kula hadlaynaa nafsadeena, waxaa ma tid adiga, waxba ma samayn kartid, waxba kama soo bixi kartid adiga, mar walba sidaas ayaa tahay, kalsooni ma qabo aniga. Maxaan kula hadlayaa nafsadeeda? Ogow, adiga iska bilow marka hore, ereyada adiga nafsada aad u isticmaashid marka hore bedel, si aad noloshaada isku bedesho. Haddii mar walba aad leedahay adiga waxba ma aniga sidaas ayaan, aniga waxba ma samayn karo, aniga weligeyga ma guuleysano, imtixaankaasi kuma guuleysan karo, waashis kama soo bixi karo, sidaas ayaan, sidaas ayaan, haddii mar walba adiga isliideysa, yaa kor kuu qaadaya? Ma jiro. Marka hore waa in horta adiga aad bedeshaa ereyada nafsada kula hadlaysid. Marka labaad waa inaad bedeshaa ereyada dadka kale aad kula hadlaysid. Waa inaad dadka kalena u isticmaashaa ereyaal positive ah, ereyaal wanaagsan, ereyaal niyad dhis ah, ereyaal mar walba dadka kale ka dhigaya inay hore u socdaan, inay guusha gaaraan. Ereyada inu isticmaalno ma ahan oo kaliya inay wanaajinayaan xiriirka nafsadeena, xiriirka dadka kale oo kaliya may, sidoo kale waxay wanaajinayaan nolosheena oo dhan. Ila fiiri sheekadan cajiibka ah, boqor ayaa habeen riyooday, wuxuuna ku riyooday iyadoo ilkihiisii oo dhan ay ka daateen. Kadib markii waagu uu baryo subaxii, wuxuu u yeeray wasiiradiisi, wuxuuna ku yidhi, hal igu yeero qof riyada fasira, hal waxaan ku riyooday riyo aanan weligeyga ku riyoon oo cajiiba. Nin riyada fasira ayaa loo keenay. Kadib markii u yimid ninkii boqorka, boqorkii wuu u sheegay riyadii uu ku riyooday, wuxuuna ku yidhi, hal waxaan ku riyooday iyadoo ilkihiigii oo dhan ay iga daateen. Ninkii intuu argagaxay, ayuu wuxuu ku yiri, oh, musiibo waay, musiibo aad u weyn, musiibo aad u weyn ayaad ku riyootay. Riyadaada macnaheedu waxay tahay in dadka qaraabadaada oo dhan ay wada dhammaan doonaan, keligaaga ayaana ka soo hari doona. Boqorkii wuu naxay, wuu naxay, halaga wado ninkan oo xabsigaa la dhigo. Ninkii waa la kaxeeyey, waxaa loo jeeday xabsiga. Wuxuuna yidhi boqorkii, hal ii keeno qof loo riyada fasira. Waxaa loo keenay nin kale. Ninkii markuu u yimid, boqorkii wuu u sheegay, wuxuu ku yiri waxaan ku riyooday iyadoo ilkahayga daateen. Ninkii intuu dhoola cadeeyey oo uu farxay, ayuu wuxuu ku yiri, boqorow, bishaareyso, riyadaada macnaheedu waxay tahay in cumrigaagu aad u dheeraan doono, boqortooyadaaduna ay aad u sii jiri doonto, in badan ayaad boqor ahaan doontaa, dadkaagana adiga keligaaga ayaa ka soo hari doona. Boqorkii wuu farxay, waayo wuxuu ku farxay inuu in badan uu boqor ahaan doono soomaa. Kadib wuxuu amar ku siiyey ninkii in lacag la siiyo oona la karaameeyo. Hadda fiiri, ila fiiri labadan qof, kii hore ereyada fasira iyo midkan dambe waxay ku kala duwan yihiin, waxaa ma kala duwana soomaali. Markaad si dhaba u fiirisid labadooduba isku si unbay u fasireen macnaha guud, waa isku meeshi soomaa, boqor geligiis ayaa soo hari doona, dadkiisa kale way dhammaan doonaan. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin qofba sida uu isticmaalay, ninkan sida uu u sheegay iyo kii hore sida uu u sheegay, sidoo kale tacabiraadka wejigiisa iyo qaabka wejigiisa u sheegay. Kii hore wuu argagaxay, wuxuuna ka dhigaa inta arin musiiba, laakiin midkan wuxuu ka tusay dhinaca wanaagsan, qaab wanaagsan ayuu u sheegay. Haddaba waa sidaas, ereyada inuu isticmaalno waxay sabab u noqon karaan badbaadadeena ama inaynu xabsi galno. Soo ma jeedid? Haddaba aad uga fikir ereyada isticmaashid, weligaagana ha hilmaamin. Haddii aadan awoodin inaad ku hadashid hadal wanaagsan oo dhiirogelin ah, weligaaga ha hadlin. Fikradda maanta: bedel ereyada isticmaashid, kula hadal nafsadaada hadalo dhiirogelin ah, waxaad bedelaysaa noloshaada oo dhan. Kun thabitan, kun raasikan mithla aljibaal.